waad mahadsantahay ra-iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay muddadii ay xukuumadiisu jirtay iyo guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo uu ra-iisul wasaaraha ka yahay wixii uu qabsomay waxa uu ka hadlay amniga iyo in ciidanka dib loo dhisay oo haatan ay wadaan hanaankii ay dib u soo nooleyn lahaayeen ciidamada Soomaaliya waxa uu sheegay in waqtigan dalka uu muhiim ay u tahay in dawladdu ay wada shaqeyso dhinacyadeeda kala gedisan wuxuu sheegay in sharciga loo baahan yahay in la hormariyo iyo cadaaladda waxa xusid mudan caashay in ra-iisul wasaaraha khudbadiisa inta badan ay u dhaceysay in dadka jaaliyadda ay halkan ku soo dhaweeyay uu kala hadlayay aragti ahaan waxyaabaha iyaga ay jeclaan lahaayeen ama dawladdu ay jeclaan lahayd inay kala hadasho dadka ku dhaqan gobolka Virginia iyo guud ahaanba waqooyiga America mar uu si toosa dadku ula hadlayay oo soo hadal qaaday dhinaca dhaqaalaha ayaa waxa uu sheegay haddii aad tihiin dadkiinan halkan isugu yimid dalkii idinka indhowa idinka dhaqaalo u ah idinka aqoon u ah idinka ilbaxnimo u ah idinka xoog u ah idinka siyaasiyiin u ah idinka awood dalku u sugaya idinka wax walba u ah marka qofkii la sugaayo adigu waxa sugi waxaan idinkaga keenay dalkiina rajo waxaan dalkiina idinkaga keenay horumar waxaan dalkiina idinkaga keenay inay ka muuqato diini diiro waxaan idiin ballan qaadayaa in aniga iyo inta ila shaqayso oo madaxweynuhu ugu horeeyo inaan maalin iyo habiin usoo joodi doono si aan uga shaqeyno inaan soo xelino sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliya waxaan idin keenay idinka codsanayaa waa la dhaafay waqtigii dhexdhexaad waa la dhaafay waqtigii qof dalkiisa xumaanka sheegaya loo aamusijira waa la dhaafay waqtigii dalka waad wax ka qaban kartaan aad ka aamusi jirteen waxaan rabaa qof walba soomaaliyeed inuu maanta ogaado in qof walba loo baahan yahay inuu dalka gacan ka geysto waxaa garan codsanayaa inaan ku wada shaqeyno astaanti ah war qofkii aan dalkiisa wada tali karin ugu yaraan waa inaanu dalkiisa dhibaatay waxaa noo ballanaa haddii ilaah yidhaahdo soomaaliya inta ka wanaagsan soomaaliya oon kulligeen isugu wada nimaadno soomaaliya oo ah waddankii sharafta iyo karaamada lahaa haddii aad aniga maskaxdeyga iyo qalbigeyga daalacanaysaan waxaan idiin sheegayaa waxaan ujeedaa soomaaliya barwaaqa dhinaca kale waxaa xusid mudan caasho ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ay kobciyeen dhinacyada dhaqaalaha bixinta mushaaraadka ciidamada ayuu sheegay in ay xukuumaddan intii ay jirtay ay ku guuleysatay waxaa kale oo uu sheegay in lacag dhan 5.1 billion oo dollar oo deyn ah oo dowladda lagu lahaa qayb ahaan ay bixiyeen inta kaleetana ay rajeynayaan inay bixiyaan waxaa xusid mudan inuu ka hadlay kun dhalinyaro ah oo dowladdu ay shaqo siisay haatan wuxuu kaloo sheegay in qaybsiga kheyraadka iyo dastuurka qabyadoo la dhammaystiro in la hirgelin doono ayna gaarsiin doonaan dalka xilli doorasho loo dareeri karo oo xisbiyana dadku ay furan karaan saaro masaa hadal qaada marnaba ra-iisul wasaaraha arinta ku saabsan dhinaca amniga gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo qaraxyada weli dadka shacabka lagu dilay marna masoo hadal qaada ra-iisul wasaaraha iyo waxa uga qorshaysan waad mahadsantahay caash xaqiiqdii amniga uu ka hadlay laakiin markii uu ka hadlay wuxuu sheegay in ciidamada xasilinta ay abuureen in amniga hadda meel fiican uu marayo markii loo fiiriyey sida horey uu ahaa wuxuu sheegay inay kusii tallaabsan doonaan bixinta mushaaraadka ciidamada hadda la meel mariyey ay rajeynayaan ciidamo qaran oo xoog leh oo Soomaaliya in la dhiso marka amniga wuxuu ku celcelinayay in waxay ahayd in amnigii dowladda haatan ay wax badan isbedel sameysay intii dowladdan ay jirtay dhinaca kale saaro waxaa soo gaartay in ra-iisul wasaaraha intii uu hadalka waday uu ujeedinayay jaaliyadda waqooyiga America gobolka Virginia isugu timid in ay jirtay carqalad ku timid hadalkiisa uu kala go ku yimid oo waa sidaas maxaa halkaa ka dhacay waa caasha waa sidaasi banaanka markii aan koodi horeba kasoo galaynay oo hoolka shir uu ka socda aan usoo gudbaynay ayaa waxaa dhacday in dhowr qof oo jaaliyadda Soomaalida ah ee halkan degan ay banaanka ku mudaaharaadayeen ayagoo boorar wataan dadkaasi ayaa marka qayb ahaan waxaa u suura gashay inta ra-iisul wasaaraha uu waday khudbadda in ay soo galaan gudaha hoolka
isla markaasina asaga oo qudbeenayo laba nin oo ka mid ah dadkii soo galay ee kor u hadleen kor u dhawaaqeen, taasina waxay keentay in hadalkii ra-iisul wasaaraha uu kala go-o. Inkastoo daqiiqad gudahood dadkii kaleeto oo meesha fadhiyeen ay u muuqdeen inay ku yaacayeen labada nin oo soo gashay, haddana kadib khudbadii halkii ayuu kasii watay. Marka sidaas ayaa ay ku timid in hadalkiis uu kala go-o oo laba qof oo soo gashay ay ka dhex qayliyaan goobta shirka uu ku socday soo dhaweynta xafladda.